الله الرحمن الرحيم داو ديال تدوات كان وحا ينو سورة قشي إن أينو وريسي قارة الآن لي لنو سياسي قا صلاة علي جان لي ورينو أسو نقضي وزير كحرين كوزارة دا قاشان ليقا دولة دي كوميل قار كهي مرنا سو نقضي الحليبان كتر سن بارلمان كفدرال كا Soomaaliya gaar ahaan dawladda ku meelgaarka ahayd haddana waa la taliyaha dhanka siyaasadda ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan wax badan ka weydiin doonaa hadii Allah uu dalay uu raali ka noqdo arimaha siyaasadda dalka halka ay wax marayaan halka ay wax u socdaan iyo meesha laga yimid ku soo dhawow mudane Salaad Cali Jeelle TV ga Shabeelle Bismillaahir Rahmaanir Rahiim waa ku dhawahay aadna waa umahadsantihiin imaatinkeen halka maanta ay wax marayaan siyaasadda guud ee dalka dalku maanta marxalad wanaagsan ayuu marayaa runtii aniga gudoomiyaha xisbiga midnimada iyo dimuqraadiyadda ayaan ahay waa xisbigii labaad ee la diiwaan geliyo oo intaas oo dhan ku howlanay arrimaha doorashooyinka iyo sidii dalku asxaab ay uga hirgeli lahayd ha ahaatee marka dad guud ahaan aad iga warsata siyaasadda Soomaaliya maanta meel wanaagsan ayay horta maraysaa meesha wanaagsan markaan ku leeyahana ma iska dhahaaye waxyaabihii guulihii la gaaray guulaha markii guulo la gaaray dadna waa iska inkiraan midna waa bil dhalatay oo aan sacabka la saari karin waxyaabaha ugu muhiimsan oo la gaaray waxaa ka mid ah oo ay ugu dambeysay diin cafintii oo Soomaaliya waxaad ogtahay in ay maanta ay marayso ay taagantahay barti ay dhaqaalaha u doona lahayd adduunkana ay kala macaamili lahayd misaal ahaan meesha lagu shiro oo adduunku isku warsado oo dib u dhiska laga helo oo khayraadkaad haysata la geeyo habkaasoo dhammaa ka xirnaa Soomaaliya marka guri waxaa yeelay adduunku uu ku mucaamilo dhinaca dhaqaalaha oo ayna iidu geli karin maanta bartii taagantaa marka waa guul u soo hoyata ummadda Soomaaliyeed qodobka labaad oo dowladdan u soo hoyata iidana waxaa waaye ciidamadii nambariska beenta mushaarka lagula qaaday jiray oo mar walba aan tiradooduna ay badnaayeen markii loo baahdo waxqabadna tiradeedu ay yaraayeen waa laga baxay waa la diiwaan geliyey maanta qofka Soomaaliga ah oo ciidanka militariga amba ciidanka booliiska amba asluubta amba nabad sugidda waxaa waaye akoonkiisa ayay ugu soo dhacee waa qof nool oo la og yahay oo howl loo dira karo oo iidana mataqaanaa dib u habeyn amba reform inta lagu sameeyey markaasay ciidankii ayay naqdeen ciidan lagu dhaara karo oo la howlgeli karo oo meesha uu joogiyo la yaqaano meeshii loo diraayo haddii baahi u timaadna si emergency iyo si caadiyaba loo howlgeli karo qodobka saddexaad oo iiduna meesha ku jirta waxaa waaye dowladdani mushaaraadkii ama rayidka shaqaalaha rayidka ama ha noqoto baarlamaanka ama ha noqoto wasiirada ama nooc walba oo dowladda u shaqeeya iyagana waxay helaan si transparency ayay mushaarkooda u helaan marna ma waayaan bisho intayna dhammaan ayay cid walba akoonkeeda ugu dhacee waxaad ogaa jirtay waxyaabihii dowladii ka horreeyey qofku mushaar uu deyn ku qaada kariyo oo markaas mataqaanaa dukaanka agtiisa caruurtiisa uu deyn uga qaada kariyo ma jirin oo laysku hallay karo maanta haddaad shaqaale dowladeed tahay wax walba deynsa kartaa maxaa yeelay waxaad haysataa kalsooni in aad shaqaale dowladeed tahay biilkaaga aad ka adag tahay hawshaad ku jirtana ujuuradeedii ay soo baxee oo mar walba aad helayso taasina waa guusha saddexaad
waxyaabaha kale oo marka hadda taagan oo iyaduna muhiimka ah waxaa ka mid a arrimaha doorashooyinka oo aada og tahay in xukuumaddu ay baasisay sharcigii doorashooyinka, golaha shacabka la geeyey ay baasiyeen, aqalka sare loo gudbiyey ay baasiyeen, madaxweynuhu saxiixay, laguna wareejiyey guddiga doorashooyinka qaranka ay gacanta ku hayaan, iyaga laga dhur sugayo oo doorashadii marka meel allaala meelihii la calaamay lahay degaan doorashadii hadda ay ku howlan yihiin, iyo imkaaniyaadkii kale oo dadka mataqaanaa ay kaarkii meeshay ka qaada lahaayeen, iyo halkii mataqaanaa ay dhaqaalihii hawshaas imkaaniyaadkaas lagu fuli lahaay ay hadda qaybna lahaay qaybna lagu maqan yahay. Arrimahaasoo dhan marka waxaa waaye waa arrimaha ugu muhiimsan oo xilliga hadda sanadkan aakhirkiisa inay dhacaan la rabo, oo dowladdu ay noqoto dowlad waqtigeedii doorasho ku qabata arrimihii oo mucaaradkiina iyo dadkii markaasi dhaliilaha dowladda ku heystana ay afku markaan uu juuqda gebayo hadde mar haddii guddigii doorashooyinka ay iyagu taladi la wareegeen oo mucaaradka iyo dowladdu ay markaan u siman yihiin doorashadaas, oo guddiga madaxa bannaan uu hawshaas hogaaminayo iyagana waxa uun u hela facilitator ay yihiin oo dadka inay marka hawshaas wax ka fuliyaan kaliya ee xukuumaddu tahay, marka waxyaabahaasaan isdhihi karaa marka guulaha la gaaray ayaa markaasi waa badan yihiin, laakiin intaasaan carabka ku dhifan lahaa. Waa gartay, marka laga tago guulaha aada sheegtay in laga gaaray siyaasadda dalka adigoo qodobeynaya weliba oo aada tilmaamtay arrimaha doorashooyinka oo kale oo baarlamaanka uu meel mariyey, ciidamada tirakoobkooda iyo tayeentooda, iyo arrimaha dinaafinta marka laga tago, waxaad ka warantaa cilaaqaadka dowladda, yacni maadaama dowladdu ay tahay dowlad federaal ah, waan ognahay maamul goboleedyada qaar sida Jubbaland iyo Puntland dowladda cilaaqaad wanaagsan lama laha. Marka inkastoo la sheegay in madaxweynaha Puntland deni uu imaanayo Muqdisho, haddana waxaad moodaa weli carqalado ama cilaaqaadkii weli inuu weli sidiisi yahay, bal ka waran arrintaas. Arrimahaas horta burobaleemkaasi waxaad og tahay in ay markii ugu horreysay, horta waxaad og tahay doorashooyinka marka ay dhacaan ama heer federaal ha ka dhacaano ama heer dowlad goboleed ha ka dhacaano, waxaad og tahay isbeddel markuu yimaado cid walba waxay ku waalata Soomaalidu ama dhibaato u ah kursiga inay jeclaysato. Problemka dhan waxaad og tahay inay wada shaqayn jireen oy counselka security-ga ama golaha amniga gole la yiraahdo oo baydhaba ay ugu dambaysay oo lagu heshiiyey arrimaha doorashooyinka iyo khayraad qaybsiga iyo mar walba waa wada shaqeyhayeen. Marka dowlad goboleedyadii qaar ka mid ah a marka waqtigu ka dhammaado, waqtigu markuu ka dhammaado marka waxay sameeyeen inay marka siday rabaan iyagu ay u dhigtaan doorashadii. Taas waaye horta waxaa khilaafaadka keena ee dowlad goboleed kii markii xilkiisa uu heysta iyo dowladda dhexe wada shaqayn fiican ayaa ka dhexaysa, waa ogeeday labadii sano ugu horreysa. Marka arrimahaas khilaafkii markay keeneen waxaad og tahay Hir Shabeelle wada shaqaynaa dowladda ka dhexaysa, Koonfur Galbeedna waa tii isbeddelkii ka dhacay iyadana wada shaqaynaa ka dhexaysa, haddana Galmudug waa tii lagu guuleystay oo madaxweynaha qoorqoor oon weli la caleema saarin isagana xukuumadda iyo isagu hadda waxaa waaye eweloba ka tirsanaayo wuxuu ahaa wasiir ayuu ahaa markuu guuleystana hadda wada shaqayn fiican ayaa ka dhexaysa. Sida aada sheegta marka Puntland oo doorashadeedii si wacan ay u dhacday waa tii dowladda dhexe ay caleema saarki ka qayb gashay,
mar labaad haddana shir ay ku baaqda waa in madaxweynaha ay tageen. Runtii meeshaas dowladda dhexe waxay ka shaqaysaa inay markaasi u hambalyeyso. Waadna ogtahay inaan la dhihin lagu soo dhaweyno la yidhi nooma imaan kartiin markay doorashadu socoto. Dowladdu waa aqbashay, congratulation waa dhahda markii ugu dambeysay. Taas waxay ku tusay marka dowladda dhexe inay mar walba meeshi transparency uu ka jiriyo oo doorasho saxa ay ka jirto inay marka u hoggaansamayso ama ay dadkaas ku xurmayhayso ama dadkaasi guulaha ay gaareen ay guusheeda taha. Runtii dhibaatada dhan waxay ka dhacda marka Jubbaland oo habkii proceskii habkii doorashadu ay u dhacaysay ay dowladda dhexe inay ka qayb gasho cabashadii yeertay iyo dadkii tartamayaashii markii ay buuq sameeyeen oo ay yidhaahdeen habkaanu transparency maahan. Dowladdu markaas inay ka qayb gasho arrinta isu soo dhadhaweyso waa tii laga xirtay eraboorkii, waana tii guushii ku dhammaatay isbarbaryaac iyo madaxweyneyaal badan. Dowladdii marka aqoonsigii doorashadaas maynan ogolaan. Khilaafkii ka dhasha marka ayaa Puntland saameeyey. Arrimahaas marka hadda rajada la qabo waxa waaye watay shir weyn ay ku dhawaaqday oo reer Puntland oo dhan ay isugu imaahayeen garoowe. Arrimahaas waa tii ay si toosa looga wada hadlay wasiiradii iyo xildhibaanadii ku jiray dowladda federaalka oo u matalayay Puntland, waa tii ay ka qayb galeen. Arrimahaas kadibna waa tii uu yidhi madaxweyne Dane Muqdisho ayaan soo booqanayaa. Taas marka waxay keenaysaa waa yidhi diilo wanaagsan. Waxaana rajaynayaa mar allaale markii uu yimaado oo halkan kula kulmo madaxda sare ee dowladda inay arrintu isu soo dhawaanayso, rajadaasaa la qabaa. Tanna waxaa la rabaa oo Jubbaland doorashadii dowladdu ha lagu naqday tiri, iidana haddee waxaa loo baahan yahay waxaa waaye in la garowsado arrintaas. Doorasho xaq iyo xalaal ah oo xurmo leh oo transparency ah inay magaalada Kismaayo ka dhacdo waa waxyaabaha hadda mataqaanaa loo baahan yahay. Arrimaha hadda oo ismaandhaafkaasna waxaan rajaynaynaa inuu kusoo biyashuba doono marka ugu dambeysa in doorasho loo siman yahay oo cadaalada ay ka dhici doonto Jubbaland idoo cidna aan la faquuqay. Jubbaland sidaan ognahay dowladdu waxay rabtay inay ka qayb qaadato doorashadaas oo ay nidaamiso, laakiin Jubbaland albaabadii ayay ka xirtay. Soo lama dhihi karo dowladda waxaa jiray dana gaara oo ay iyada leedahay oo ay rabtay in ay ka fushato maamulka Jubbaland oo dad iyada ay rabto meesha ay geyso. Doorashada sideedaba markii doorasho jirto ama heer federaal ha naqato ama heer dowlad maamul hoosaad ha naqatee, mar haddii wax doorasho yihiin cid walba cid ayay wax la jeclaa kartaa. Shacab ha ahaado, dowlad nin xil dowladeed haya ha ahaado, dowlad goboleedkuba markii dowladda dhexe doorashadeedu socoto haddii hadda doorasho la geli tago ninka xakuma dowlad goboleedka madaxweyne uu sabood goreyha ayaa jirta oo uu leeyahay hebel inuu soo baxaan rabaa oo mar walba uu ka qayb qaado saameyn tiisa cid celi karta ma jirto. Maxaa weele muwaadinka Soomaaliyeed xaquuqdiisa sidaa. Marka dowladda dhexe wax uun ugu badan ay sameyn karta waxay aheeday musharax ay iyadu rabto inuu ka qayb qaato doorashada. Taasna xaqay u leedahay inay mataqaana ay maxaa yeele individualis waaye dowladda dhexe ma ogtahay waa kala duwan tahay, waa Soomaali oo dhammaa ku wada jirta. Marka cid walba waxaahay Xasan Cali Qeyre qof uu raboo kariya, farmaajo qof uu raboo kariya, guddoomiyaha baarlamaanka qof uu raboo, wasiir ka tirsanna qof uu rabiya kariya. Arrimahaas marka waa arrimo dabiicidii oo sunnatallaahi oo cid celi karta aysan jirin. Doorasho kasta ilaa heer degmo ayaa sidaas qofku uu la damci karaa. Marka ma ahan arrin oo
وحو هاي لياب لي أنبا أن دور شوين كلاح لعن ما أهان دل كوا هل دل قف أياد إسلادة هو جان كيسو وفي عيني قف كاسين وصوبحان ربعين هذا هذانا ديمقراطية داكو أقول لكن هو مركة إن حو هاي دور شدو سحب صمية أي أصعته وشروع دل مرايو والتستور كله نقمايو أو هذا الشقين بوحدة للي هاي أيكو صعنة هدي مركة خلاف أوي مادنا وحكينا وحواية وحصل هاي سيسكا إيو إن هذا أدوج على يسطه أم بنفط هذا أم بقف كله أد دفاعه وحيا بها سمركة دورة شوينكو مرة دورة شوينكو أو حلو سمين هاي أفكستو صومالي أي قيبتي ذاك قادة عد عطبة سو هل ديرينا أيكو سو بودي سو كرسيك مركة أرن كاسو أرن dowladda lagu eeday karamahan maxay yeelay ee mar walba qof waa la jeclaa kartaa waa arin caadi ah oo wiligeerna soo dhici jirta haddii kidibna dhace hadana sidaan ognahay adduunka dhan waxa ka jira waxa la yiraahdo coronavirus oo cudur oo yaani adduunka dhan saameeyay marka een hadana tabashadooda iyo macnaha ii sheeg maxay ahayd jood een ididiilada ay ka muujinayaan in doorasho ay dhacdo aad u hooseysa marka saameynta cudurka uu ku yeelan karo in doorasho ay dhacdo balka war هذا عذر كان هذا عالمي طلق الدونك اي كبقى كارتا دورش ومجرت ومرها دو بسانية وعنسى إلهي كبرينا إن إلهي نو يصيرو أو إلهي متغانا ومديسة أو متغانا عذر كان كسو أفجرو معايا لبينو آدن كيور لما خطر كجرة وعن لينها مرك إلهي معبود كهي الدنيا دانها كي يصير قارهانا ومدى الصومالية الله كي يصيرو إلهي إنه مكانه إلهي إنه تبر أمه إنه عذر كان عذر عادي معه ودون كده ما يو كديدة مركز تاس إسكو عاسي كرتا مجرس الدلال كالدنيا دان كمدنا دورة شوين كعذر كانوا تاجن اللي يان ليسو إيمان مرها دي اللي يري موقتها دورة شما بعد عكاريس لكن هاد دورة شدا هاد سند مدة كده واك جرته عذر كان إن شاء الله تعالى وحان رجيه إن رم الله كبينه إنه نن لجار إنه ليلة القدر جمرك لجار اللي ما وقتها ما وقتها حل جاسا وحل إلهي ما تغنى وعلي رادا يوم يو ليلة القدر جاس أيا وحوي هاي في ليلة مباركة واي مركا مالين وحان رجيه نا مركا وحيا به مركا هوري إن لقرشي إنه إلهي متغانا أو للميان إن الإنتان أو إلهي أقرشي هذا وارد ما يعني سنة كلا صور لافي رمضان كان رمضان كي سكر مركا الرماس سوى الرما الرباني مركا إن وحين نقول يسهر جدا عن قبلنا مركا وحواي رمضان كهدي لجاله ما الرما عن إلهي أو نقصوا أفجر دونه مركا رجدا رجحوا ما دعس ما جرت معايا لي أنا ضد مسلمين عن هاي ضد وحان هاي الله كحيرن ضد الله بريا عن هاي مركا نلاجاري مه مركا دور شرين وحي قدم يسوع ماله لكن هو قال رمي رباني وعمر جنسية لا يرادي وحيا بصاص الجيران وأودينا كبحسن ليسكو مع سكر معايا لحياة تضاضة أيها بكمدة إن أدنى ولا تام بأدنى بأدو هاي سنة وقتها مركا وحيا بها سو حيا بلا يسكو عاسي كرمان لاغا دي أي إلهي أو نغموتيو سيدة دا سيكو سعون إيسا دورة شدو نواد لعي وحيا بها مركا لباتة دا كينا وحيهين مثالان دي هاد دي آد بابور أو كاقلو نحو هاي ميل بعادة أما أو كاقلو وحلو يغان توقو كالي مدى كالي نبضو مر والبدل عدي سارنته وتغانا دي دل عدا أطفال تكتسو حور توميس مركات حور تو تمرك وحال الربا أديك إن هاد إسكنا سته قف كافي أتدا بدن بكا كرتدا بدن أنا بدت تيجا ماشة هوش أنا وداي أديك مركا أنا جوا جاري ويا وسعوا يي إن أنا صومالي وحكت لي و و و إن يدو لدي دو هيرجشوا أنا جا وأن دال إن أنت ترى إسكفر يستطال الرواه إن أتقف كي كلام مركز أو إتال كله هايو قوي جا هايو جد بكري إن أت حق حاجته أو مركز أديك سيد عن أنا جا أقول له أنا بكرت الدرهدي دو كله لي يلا آتي رهدو مركز ولا جف في عينه
صومالي مركا وحواي تط هو وين أي كحيس إن أي سما تبحدو قول رجينا هي أي دد قوشي إن أي تماد بك بقايا عمر ولا بقوشي أسي أين أموغن أو إن أي قد كيرا كجرتو ربع مركا أنت سواي عركت دون أنت جرت مركا وحيابها سواي وحا إن لقى فيريو لو بهي waxaan rabaa inaan ku wadiyo mar haddii siyaasadda gudaha aad sheegtay yani dawladdu in dhowr waxyaabood ay ku guuleysatay ka waran siyaasadda arrimaha dibadda hadda siyaasadda arrimaha dibadda waxaad ogtahay kow waa dawladdii ugu horeysay oo markii carabtu isqabsatay naxraac markii la yiri oo ay wadamada ay qatar iyo khaliijkii kale ay isku dhaceen Saudiga iyo Imaaraadka iyo dawladda Soomaaliya markii la yiri annagaad na raace dawladda tiri annaga marka maya annaga aragtideena annaga umadax banaan danaheena annaga fiireyna dhexdhexaad aanan laba walaalaho dagaalantay haddii tihiina go'aankaasna aanan annagu idin la joogin annaga marka Soomaaliya aragtideed waa aragti dhexdhexaada inaan isu soo jiidnaana rabnaa ma ogeyo anaga cidna gaar u raacimayno maya kow dawladdii tiritanay aheeda waxay ka horreeyay waa ogeeday waa loo yeeri jira waxaa la dhihi jiray saas haddaadan yeelina dhibaatadaana idin keenaynaa waa tii Imaaraadka uu ka gilgisho dagaal badan uu galiyey dawladda Soomaaliya mowqifkeeday ku ekaysatay wixii intaas ka dambeeyana caalamka hadda waa laga tixgeliyaa wadamada waxaad ogtahay geeska Afrika hadda dawladda Eritrea oo Soomaaliya dhibaato ay ma taqaanaa dalkan ku wadi jirtay gacan qabooba la saaray waa la isfahmay Ethiopia iskaashiyay yeelatay Kenyana hadda waxa uu la isku hayaa badii oo ay dawladdu dhaxashay oo markaas ma taqaanaa problem taagan oo dhaxashay mowqifkeedii taagan tahay bishaan hadda lixaadna waxaan rajaynaynaa inay soo bixi doonto guul ummada Soomaaliyeed ka farxisa oo maxkamadda caalamiga xaggeeda nooga timaado iyadana adkaysigaas ay muujisay oo aad aragtay problemka Kenya iyo ka dhexeeyana kaasoo ku saabsan yahay marka haddii mar haddii deyntii laga cafiyay oo wadamadii ma taqaanaa Maraykanka uu ka cafiyey adiga dawladda Norway oo kaleetood ay lacag bixisay oo ay annaga ma taqaanaa wixii waxaan ugu heysta bangiga adduunka iyo nala ka bixiyo la yiri Soomaaliya adduunka lagu soo daro oo naqanay waddankii 37 ee processkaas inta mare guul ka keenay aan naqanay waxay ku tusaysaa marka in shaqo badan la qabtay oo maanta ma taqaanaa aan kaalmo nala sii kara oo aan wadamo aan saaxibnaho damaanad noo ah oo annaga Soomaaliya inay ku soo naqato saaxadda qaybta dhaqaalaha iyo qaybta siyaasadaba wadamo annaga dhadhahaya Soomaaliya waxaan u baahanahay inay sharafteeriya karaamadeedii soo naqato haddii waxyaabahaas marka sidana adduunyadu waxaa waaye laba un waaye waxa ugu muhiimsan waa amniga iyo dhaqaalaha haddii maaliyad aad hesho ciidanna aad hesho security-gii siyaasadaba sideeda waxa ay ka samaysan tahay waxay tahay dhaqaalaha iyo amniga ugu muhiimsan number 1 amniga number 2 waxaa waaye dhaqaalaha haddii aad dhaqaale haysato arrimaha bulshada waad xalli kartaa maxaa yeelay meesha qeyla ka yirtaba waxyaabaha ay tabanayaan haddii dib u dhistaa haddii ay tahay problem dhaqaalo ama qaxooti ay tahay markaas horumar ayaad higsa kartaa oo dadkaagaad xalli kartaa haddii aad ciidan haysatana amniga waxbaad ka qaban kartaa oo meel qeyla ka soo yeerto ciidankaasaad u diray waa la xallinayaa marka dawladnimadu iyadoo ka kooban arrimaha bulshada siyaasadda amniga iyo dhaqaalaha labada haddana ugu muhiimsan
وأمنيه إيه دقالها لبضع سمركة ما دام دولدي أي سارتي أود ديرية وعيدا مدينة أي ديب وحبيسي دقالي هنا أي تكتبرتي أي أدونك كلام عامل لهاد هدي الرماية دي بدا مركة وابا سياسة دواء اسكفوتو دايو حرير كنا ساسو أيو عالم كورنا مي حرير للايه داي حتى كوي إن لدقا لما أيو آدي آد مرول بمتغانا وحي اسكوهايين أي حرير كورو كلاقوينو وحاد أركيس وسير كار إن حواي كينيو هدا صوبو قضي ولي لما كلاقوين وحال يسكوها ينا ولا يغان وحدد كاكدها ينا ولا يغانا الرمها سبيث إليهن أو ولي لغا معامله تدك الصومالية أما الدولة الصومالية دي دولة كينيا ولي واسكر رعاني ما كلاقوين صومالي دون وحيكم مهما هدا إن لك هلا تقو إن لاسكر رعو أياك ونأكسن مركا ميلي حتى أي كون فلاكتكو نقال لحي حريرك الدبلوماسية ديت ولي واجريا وداش سفارة ديا كفران ادي ادي مركا مركا دنبانا واسكر لما هي محايا لي وحيابها اللي اسكوها يا هادا كينيا وابدا بدها دي اي لين عمرتنا قعمها اسقب سينا ارماها كينيا كينيا سيدا الابنى الصومالي واحد كجي وقترا في زماء وقيبكا وقيبكا عن الصوم كينيا انت بدا محاولة مثل ماما اني تابيرتو ماما كجوبا برضو من حيث هاي دور كيني كبير في الصومالية ما إن ما من قبل دي ده يعني كعن سيسو مش إن دورة الفدرال في الصومالية يكون كعن سيسو والقلق الصومالي وجبته برضو واحد وقت كودي هرة إسكيدة يسقى صوغش كينيا ودمدي متقعنا تلاقي مدي ما ينان هين حلقي وحياة الشيخ شريف ومدحوينها ها وتي أو كقيلي كدبنا السجا أيا أو أقولاده وهي كدب بيا مركا وحاله أقوم صدي ما دام عدو القاعدة وأرك الحصاء ودلك الجوبي إن أي مركا قيب كقاعدته تاسر تساسي كتيم دو يدو أمسهم حل جاسال وقدره واجباتك إذا صار المركا وحواية إن أي كمد نقطه إذا مضى تاجيرة يدولة الصومالية والله شغيس الدولة رح ساسوا أي براساس كدولة ده إيه ككوبيهن عيدا مضى إن أفريقيا يونيون هاد كواتركا حالنا إن لقى حكومه ساسنا لو وضع شقيه دولة رح ترى ده ده لغو شقيه ساسوا هسأها تما دام إيه ده أي دولة رح أي بدي إن لقى واحد لو أي جعله سته دولة الصومالين أي تري أرن كانه دولة دي إجاه الرئيسة أجي شيء إن هو محكمة عالمية بضن صومالي أنا شعب كصومالي ده بدت كصومالي ده إسكاله ودولة وحاي جار أجا شغاي كرتو ما هو هنتي وما ده دواية مركمة دامة أرن كاسي أنا جو حبك ما ليه كرنو هل كأي تعلنكو إلى علينا شعب كصوماليات هنتدي سواي ميل أنك وده حد اللي كرنا نعرفه متاجنا صومالية وح إيلاد هنقول كده تريتوري ده شرعي عالمي جا أيكو إلى عشان ما دام أي هذا عيدا حقل أو أيكو تجعلنته أو أي متاجنا علاط أيكو كسبته وح أوجو ناكسن إن أي دعوته أدونك كرنا نعيسه إن تراتوريا دا ولا يغان مابكا أي كوشا قيسو إن شروع دا عالمي غا أيو أديكستو تاسنا أي وحي الرسل تيغو أغا صوبها أي قادتو مركا ودا هادل كما فوري كرنا مركي اللي يري مركا براشر وايا مركا إن يجوب اللان لاشا قيسو براشر أي أغا جيدا وهي أغا جيدا دولد دا صومالي إن أي صوج العدو أي دبعدو أرمها سواء أرمها لأسكو هاي أرمها سنمرك الدولة الصومالية كما دبعي كرتو محايا لي وأرمو تستوري ووحي اللوط لارتي مدحوين كستا وحل قبتا وحلق الربا وحاواي إنو إلاليو الشروع ضدالك إيوه دلوينها صومالية مركا أرم كاسنا بش اللي حد إن شاء الله تعالى واسك سواء فجرما وحينا نقندون تا صومالية إني مركاس وحي كدام بيه
kenya iyo bog cusub oo u furmi doono marka sababta kalifaysa inay la shaqeyso axmed madowbana waa barasharkaasa iyadana meesha ugu jira marka dhanka sharciga laga fiiriyo sharci ahaanshiyaha joogitaanka ciidamada kenya gudaha soomaaliya iyo dowladda soomaaliya kaalinta ay ku leedahay meelaha sharciyan ee u mari karto in kenya yani maadaama ay ka beertay wadashaqeyntii dowladda ay la lahayd yani dowladda soomaaliya ma awood ma u leedahay inay yani sharci ka soo saarto oo ciidamada kenya dib looga saaray amison dulqaad diblomaasiyadeed ayaa jira wuxuu inay xallismi doonaan oo mataqaanaa si nabada oo aan cuqdadaysnayn ay dalka kenya marka dambe uga baxdo arrimahaas ayaa mataqaanaa aa la rajeeyaha laakiin waxay ku xiran tahay kenya haddii baarlamaanka soomaaliya fadhiisto ee uu yidhaahdo ha naga baxdo intaasaa ku filan fariintaada ugu dambaysa waad u jeedinaysa shacabka soomaaliyeed siyaasiyiinta soomaaliyeed iyo dowladda inta runtii aada aada u mahadsan tahay kow horta waxaan leeyahay dadka soomaaliyeed sidii horaba loogu sheegay kow waa inay digtooni ka qabaan cudurkan oo hadda taagan oo ay gacmaha dhaqdaan nadaafadooda ku dadaalaan allabariga badiyaan salaadda ay dukadaan sadaqadana ay badiyaan runtii qur-aan akhriskana ay badsadaan maxaa yeelay wax looga gudbi karo oo mataqaanaa arrintaas waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaanii falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yurshuduun ilaahay haddaad barida marka adaa dad ugu dhow marka inay allabarigaas iyo sadaqada iyo salaada iyo towbakeenka intaas horta inay ku dadaalaan insha allahu tacaala dalkeennana sidaas ayaan u rajeeyeynaa dadkeennu inay qaado doonaan arrinta kale oo aan ugu baaqaayo mucaaradka ama xisbiyada qaranka ama dowlad goboleedyada runtii waxaan leeyahay doorashooyinkii dalkan waxaad ogtihiin 4 sano ayaa doorashadu ay tahay 4 sano markay dhammaatana isbedelaa jira ama qofkiiyaa la sii dooraa ama qof kalaa soo baxaaya tartankaas ayaa lagu kala baxaa waana halka nabadoon haysano oo dalka soomaaliya in dib loogu dhiso la rabo waxaa la rabaa marka inay mucaaradku fahmaan in 4 sano horta lagu guda jiro dowladdaani waxaa lala hadli karaa ama in doorashada lagu qabsan karaa haddii ay ku darsayso marka ha sugeen dulqaadaa loo baahan yahay waxaan qoray isu dhiib waaye wa hadli kartaa wax waa dhaliili kartaa laakiin waa inaad nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda iyo shuruucda dalka inaadan meel uga dhicin marka waxaan ugu baaqi lahaa inay adkaystaan dulqaataan u diyaargaroobaan doorashada doorashadu ay dhacdo 4 sano markay dhammaato ay ku dhex dhacdo sidii loogu talagalay saasaa horta aan ugu baaqaa inay sidaas ugu diyaargaroobaan waxaa soo helay dowlad goboleedyada dowlad goboleedyada khilaafaadka sida Puntland oo kale runtii waxaan ka rajeynaynaa iyadana madaxweyne Dane iyo dowladda dhexe inay wada shaqeyn yeeshaan isfahmaan is-afgartaan waxyaabaha tibashadaana miiska wada hadalka arrintaas laysaga waafiyo oo laga wada hadlo oo laysku fahmo taasaan ugu baaqaa runtii arrinta Jubbaland-na waxaan isleeyahay haddii doorashadii la saxo intaasay ku eg tahay axmed madowba cid kale ma jirto doorashada cid uga fursad fiican ma leh waxaa muhiima kaliya in arrintaasi la xaliyo oo dadkii doorashada ka qaybgeli lahaa gacan ay fursad u helaan ay doorashada mataqaanaa uga qaybgalaan iyadana saas in loo xaliyo ayaan ugu baaqi lahaa runtiina waxaan leeyahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed
Soomaaliya maanta yididiila cusub ayay leedahay. Mihii aan shalay ka nimidna waa ogtihiin dib u dhisaan ku jirnaa, macluushi waa ka baxnay. Oo maanta mataqaanaa waxaan nahay dal in dib loo dhiso, shaqo laga helo loo baahan yahay. Waxaan heli doonaa miisaaniyad weyn inaan ansaxsanno, inta caalamku na gargaar lacageedna siiyo, dalka aan dib u dhisanno, aan helno hay-adaha caalamiga ay helaan fursad ay dalkan ku maalgashadaan. Marka shacabka Soomaaliyeed inay marka u diyaar garoobaan, inay garab istaagaan dowladda sidii dowladnimo loo dhisi lahay tan iyo midda ka dambaysaba ay u diyaar garoobaan, oo ay iska dhaafaan qoraga iyo inay dowladda kritikaareeyaan. Waxa kritikaarada u baahanoo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqa waxay yihiin in argagixisada amba qoladan Al-Shabaabka la rabaa inay iska caabiyaan, ay iska diidaan lacagta laga qaadayo, oo jinsiyadda oo ay leeyihiin aydan islaamnimoba u aqoonsanayn shacabka Soomaaliyeed, oo xataa yucdil jinsiya tacayadii wahum saagiruuna tii aheed oo gaalada loogu talagalay ayay lacag lacag baada oo naftaada la xiriirta. Oo dalka Soomaaliya haddaad adigu ku noolaahayso lacagaan kaa rabaa arii dhihii waayaan qabaa'ilka saasay uga qaadaan. Inay qabaa'ilku marka maadaama ay muslimiin yihiin gaalaa tihiina la dhahu waayaahe inay fahmaan oo ay muslimnimadooda difaacdaan, oo lacagta jinsiyadda yaa lacagta jinsiyada inay iska diideen ayaan ugu baaqaa, oo ay yidhaahdaan annaga muslimaan nahay, lacag jinsiyaana nagama qaadi kartiin, mana idinka aqbalayno, ay afka xabad ka gelishaan oo iska difaacaan, oo ay dalkooda saas uga saaraan argagixisada. Intaasaan ugu baaqi lahaa ugu dambeyntii. Haddii aan ku weydiiyo hal su-aal oo kaftan ah, siyaasiga Salaad Cali Jaale inta badan waxaa lagu yaqiinay inuu mucaarado uu ka soo horjeesto dowladihii Sheikh Shariif iyo Xasan Sheekh. Aqoon dowladdana aada ayuu u taageeraan leeyahay, marka maxay tahay? Taas hore waa uga jawaabay, haddana waa kuugu celinaya. Runtii tan annaga mar walba waxaad og tahay ilaa siyaad barre dalkan ma og tahay doorasho a ka dhici jirtay xilligii Cabdirashiid iyo xilligii Aada Cadde 21 sano oo gebengebaa oo doorasho ay dadku ay xukun military ay ku hoos noolaayeen, jabhaduhuna halkaasay ka dhasheen. Annaga marka waxyaabahaas ayaan mar walba ka dhiidhayna dalka. Marka in dadka loogu celisho ammaanadoodii oo la yiraahdo idinka hoggaankiina doorta, oo shacabka gacanta loo geliyo inay iyagu soo saaraan hoggaankooda, ayaan weligii aniga aan hormood ka ahaa dowladahaas. Marka mar walba waxaan dhahay dastuurkeenna waxaa ku yaala kumeelgaarka in dadka Soomaaliyeed ay wax doortaan. Markaad dhahda marka doorashaha la sameeyo oday iyo dad la iibinayo oo tiro yara ayaa wax walba kusoo gebengaboobaan, iyagoo markaas dadka loo diidayo inay doorashada ka qayb galaan, oo gabadha Soomaaliya inay codaysa la diida. Waa ogeeday markii ugu dambeysay waxaan geynay maxkamaddan, geynay axsaabtan markii aan sameeyeyna xilliga Xasan Sheekh, waxaan dhihiina doorasho qofii codaha dhacdo. Dowladdan marka tiyay naga ogolaada in direct election wayuu kii yiri 21 qofood kusoo aruuriyey beela Soomaaliyeedoo aan irgadii qihilinaa jiro, aan ka qayb gelin iskaba dhaaf adiga inay shaqsiga muwaadinka Soomaaliyeed inuu codeeye. Arrinkaas marka dowladdan waa naga aqbashay, kowdii hore ayaan ku galna commitment. Waxay yiraahdeen shacabka ayaan gacanta u gelinaynaa, waa yiraahdeen idaacadaha waa ka dhegeysateen, madaxweyne farmaajo sheegaya oo dhahaya annaga waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed in ammaanadii loo celiyo. Arrinkaas oo ah in halgankayga ku salaysan oo weligay aan ku taamayo oo inaan ka miro dhaliyo aan rabay, oo ummadda Soomaaliyeed ay guushaas gaarta aan rabay,
كليجينها كم مرة دالي كري أمضى الصوماليات إيه هجان أقول إن لهلو أما أت أدوه متغنى بسيشك تكتئون مأجيسك عليك وصورة جلي ماله تولد دان مركه هذا جرت وحي أقولاتي إن الشعب كصوماليات قعنت أجلسه عطك وتس حليم يري هذا هو جامني دور الشدة شلين حليم يري جد جيد واجوبي وحلي حسن شيخ أياد جد جل سميه مهلا لقول خيابي طالما أين لهين ولا جحوق الشقدودي هذا الشقدودي يا قعنت اللي أجلسه يجا أيام مرتين لو يهاي يجا أيام على شيء جا يقف كقول است يقف تقول قول درايس تاي أرنك سوى أرنك أنكو تاجري أو بيم كمال إبعانا أو موغدا أو صوماليا نوح وين أو قيمة بلان وإن هاد أديك وحنا دورته أما أديك لو دورته مدة سديلة وين نلولو مجرته هرومر مجريو تسوى يعني كمال مدان كو تاجر بحقك دا وديال هل كاسيان كوسو إدلين يا ورئيسي جار كاه أي نلية لني سياسي سلاد علي جلة أو آه قدوميا حزبيا من نمدا إيه هرومر كا وأنا لطليها ننكر سياسة دا مدحوينها جمهورية دا فدرال كا الصومالية وحاوري سكان إذا لسه عسيني يعني جوا زكريا أحمد موسى هلك وقلق قاتي سياسي سلاد علي جلة أو خري وصل نقدي وزير كحين كا وزارة دا عشان ديك الدولة دي كمل جار كا هاي نقدينا اللبان كترسن برلمان كي كمل جار كا ثاني كل تدم بيوحين وذكرت جينا سياسي نبت جليو